munaasabadan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada buuhodle ayaa musharaxnimadiisa uu ku shaaciyey abokaati cabdikariin maxamuud axmed oo ah sharciyaqaan ka mid ah dhallinyarada dalka gudihiisa wax ku bartay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda oo isku jiray cuqaal culimo aqoon-yahanno dhallinyaro waxgarad kala duwan ayaa taageeray musharaxnimada abokaati cabdikariin maxamuud oo u sharaxan inuu noqdo xubin ka mid ah golaha shacabka soomaaliya sanadii 1988 magaalada buuhodle wuxuu dugsigiisa hoose iyo dhexaba kaga baxay magaalada buuhodle dugsiga darwiish waxa uu dugsiga sare kaga baxay magaalada boosaaso dugsi la yiraahdo dugsiga sare alnajaax boosaaso waxa uu isla waqtiyada diyaariyey macadka shareecada islaamiga ah ee ibn xajar al-asqalani oo uu halkaa isagana kaga baxay oo u dhigma dugsi sare shareecada islaamka ah sidoo kale wuxuu abukaatuhu markuu dugsiga sare soo dhammaystay ku biiray jaamacadda BSU magaalada garowe puntland university halkaas uu ku diyaariyey shareecada iyo qaanuunka oo uu ku bartay digrigii koowaad halkaa kaga qaatay axmed diiriya waa soo dhaweynaynaa aada baan u soo dhaweynaynaa waa ku faraxsannahay soo dhaweeya meela soo dhaweeya meela qabta waa idinka codsanaynaa horta maanta waa idiila dhan haddii nin xoghayn ruux xagga dhoon baa laa ka dhigay oo duuliisii meel yahay makabta yahay waxaan ka ballaynaa horta ilaahay inuu kaas ka soo saaro waa ka ballaynaa marta koowaad musharaxa waa soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaan ka ballaynaa xilkaa inuu allah u fududeeyo midda labaad musharaxu waxqabad weyn buu gobolka ka soo qabay intaa uu sheegaya waxqabadaba waa dhaqan waa soo dhawaynaynaa si boqolkiiba boqola baan u soo dhawaynaynaa waxaanu ku soo dhawaynaynaa oo ku taageeranaa horta cabdikariin maxamuud faandhe waa soo dhawaynaynaa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa waa ku soo dhawaynaynaa musharaxnimadaada iyo ahankaaga waa kugu soo dhawaynaynaa odhay cabdikariin haddaad garataan annana waa idinla garanaynaa waana ku faraxsana waana u ducaynaynaa waana taageeraynaa xaflad baynu joognaa shaacin marka insha allahu tacaala waa soo dhawaynaynaa cabdikariin maxamuud axmed maxamuud faandhe shaacintiisa iyo xafladiisaynu isugu nimid cabdikariin maxamuud faandhe waa soo dhawaynaynaa waxaan leenahay xilkan aad u sharaxan tahay ee xildhibaanka dowladda federaalka soomaaliya ee aad isu soo taagtay waa kugu soo dhawaynayn ugu dambeyn musharax cabdikariin maxamuud axmed ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka u tartamayo maxamuud axmed waxaan maanta halkan u taaganahay in ujeeddada aan halkan u imaan idiin sheego taasoo ah inaan maanta dadkii matalaadooda aan matalaada ka doonayey aan halkan codka weydiisto waxaa sharaf weyn ii aan maanta inaan hortiina imaado aniga oo doonaya kursiga xildhibaannimada ee beelweynta axmed garaad oo deegaankan laga doorto runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa maanta intan oo cuqaashii deegaanka ah deegaanka buuhodle dhallinyaradii haweenkii iyo nin garboodkii culummadii dhammaantood saxaafaddii inaan halkan maanta aan u taaganahay inaan idinka codsado kursigaas inaad maanta laygu heediyo maxamuud faysal tv ga yaraad yaa dowladda puntland garowe